salaadiinta uqaasha odayada iyo waliba guddida guud ee shirki gar adag ee beelaha dega bariga gobolka Togdheer, bariga gobolka Saaxil, bariga Sanaag iyo waliba Saraar oo ah madax dhaqameedkii marti gelinaya shirka beelaha Habarjacal iyo Garxajis oo burca ka dhici lahaa 22-ka bishan ayay maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen Hotel City Plaza ee magaalada Burca. Waxay sheegeen in dib loo dhigay shirkii beelahaasi kadib markay isla waafaqeen bay sheegeen labada dhinac. Waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyay sababaha shirkaasi dib loogu dhigay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Mustafa Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax iyo weliba guddoomiyaha guddida gar adag Maxamuud Maxamed Jaama. Shirkii aanu ku baaqnay ee ahaa shir nabadeedka ama shirka turxaansaarka ah aanu ku baaqay in magaalada Burco uu ka furmi doono 20-ka bishan ee gogosha ay lahayd beelaha Habarjacal lahaayeen, beela Garxajisna ay saas oo kale noola qaateen ee aanu ku ballansanayn shirka isaga ah inaanu oo dib loo dhigayo inaanu warbaahinta halkan dadka ka wargelino in shirkii dib u dhacayo ayaanu shirkan u qabanay. Shirkaas waxaa sabab u ah inuu dib u dhaco dagaalkii ka dhacay Ceelafoyn maalintii dhaweyd ee dhex maray labadii qoysii horena dagaalku ugu dhex maray eeryadaas ee dhimashada iyo dhaawacaba keenay oo lagama maarmaan ay noqotay in meeshii loo gurmado oo arrinkii dee lasoo dabaalo waxba joojintii lagu soo celiyo iyo arrinta ciidanka caare ee isaguna soo galay gobolka Sanaag, taasoo iyaduna arrin xasaasiya ah oo iyaduna si gaar ah labadeedii reer ee uu shirku ka dhexeeyey qayb qolo ka mid ah si gaar ah u sii taabanaysa iyadoo waddanka oo dhan wada taabanaysa, taasoo sababtay inay beelaha Garxajis xildhibaanadoodii iyo guddiyadoodii iyo salaadiintoodii iyo dhammaanba ay baxaan oo ay Sanaag u baxaan. Iyo arrintaa darteed markay noo muuqatay shir baanu ku yeelanay magaalada Hargeysa salaadiinta iyo guddiga beelaha Garxajis, markaanu aragnay duruuftu meesha ay marayso waxaanu isla aragnay iyadoo aan dhibaatooyinka la xalin inaan shirkii imaka la qaban karaynin, waxaanu kaloo isla waafaqnay shirkii inaanu dib u dhiganno 22-ka bisha sagaalaad oo maalin sabtiya ku beegan saan filayo ayay noqonaysaa muddada dambe ee shirka la isugu imanayaa oo labada arrimood iyo arrinta xashka aawadeed markii aanu isla eegnay waxaa halkan ooga muuqatay shirka inaanu qabsoomaynin muddadii loogu talagalay, dabna inaanu muddo dib u dhigno si arrintaana loo xalilo waqtiga xashkana dadku isugu soo wada noqdo iyadoo dadka badankiisu xajiyayo ama dad aan laga maarmayn waxgaradii uu xajka qaban doono ayaanu isla garanay 22-ka bisha sagaalaad uu shirkaasi qabsoomi doonaa insha allahu tacala, sidaanu guushuba ku dhignay kana qabsoomi doonaa magaalada Burco insha allahu tacala haddii ilaahay idmo. Sidaa inaanu maanta warbaahinta u sheegno oo ogeysiino ayaanu isla garanay haddaanu nahay guddidii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii beesha Habarjacal. Waa laga maarmi waaye markii shirka loo qabanayay 20-ka bisha July, markii shir nabadeedii walaalnimadii labada beelood ay ku tashanayeen loo xadidayay waqtigaas. Dee waxaa maanta ka aroosmay ama ka dhacay meelihii Sanaag ama Ceelafoyn ayaa waxaa muuqatay in aan dee meel wax ka dhaceen ilaa iyada laslaa wixii dhacay laga hawlgalo inaan meel shir kale oo iska fadhiya inaan wax ku dhammaanaynin baa muuqatay. Waa ogeydeen waxa dhacay, dee wax weeye shil baa dhacay, wax badan buu saameeyey sida salaadiintu ay sheegtay ee arrinka hore ay ka sheegtay. Dagaalkaa dhacay dhimasho iyo dhaawac buu keenay, xabad joojin iyo nabadgelyo u baahan yahay. Hawsha kale caare oo ay ku maqan yihiin bahi waxaweye qolyihii kale ee Garxajis, beeli Garxajis oo yar culays weyni uu kaga yimid xashka oo dee isaguna jiray duruufo badan markii la isu geeyey ee la tashaday ee labadii beelood si gaarana u tashadeen, arrintii waxaa lagu gebagabeeyey in dib loo dhigo muddo aan badnayn in dib loo dhigo muddadaas oo ah
كوبي ولا تكبش السجالات هدي إلى هيك دقو في جاره وعن ولا نو كتر لها مدة دعورة حيسة كوبي ولا تكبش السجالات يلا تكبش إن ما أنت إنه كشرو يلا قادن إلا إسك فريستة يا مال فديو ولا يسوت جيا بيلو بيلو ولا بيا دا جودي دا صوب سلاين سوي حدي بيه شفتة أيها عيسو سو إن ما هي تحولي ayaga soo maxay tahay arintii laga ma arino inta laga ma amusnaayee waa la dhex galaya si fiican si loo helo mushkiladu meesha ay ka jirto mahad cali goodir star tv burco